كرون كسل ليق البيض يدق مدى داركين لي وحالقوسو قبا قبا يترتن كي وحا دق مدى سيو حقاقان اي كقيب قليين وحيها اي كقوبانتا دق مدى داركين لي كرون ككما دنبايستا وحايسوغسو هرايكو حقوق العياري مقا عيادة افسي مقدية الامانة وحانا كرون كان وقتي اللو قطل قلي وكسو قبا قبا مي بربر دع ايبري ايبر حسي هاتي سلو كلاباحا وحا ريغوريال افري سدح كوبكي كله يتي كوحدي كو عياري سمقا الامانة كرون ككديب waxa halkaasii lagu bixiyay abaalmarin kala duwan sida macallinkii ugu fiicnaa tartanka ciyaariyankii ugu fiicnaa kabta gool dhalinta iyo kooxda ku guuleysatay koobka oo koob qurux badan lagu doonsiyay goorreen waxa goobta ka hadlay sharmaarke maxamed barrow ciyaartay hore oo degmada dharkeenley iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada dharkeenley yuusuf xuseen xasan maanta waxaa soo googay koobkii finalka ahaa oo 16 koox oo degmada dharkeenley ka tirsan ayaa loo qabtay oo afarta wax degmada ka tirsan 16 koox ay ka soo baxeen loo qabtay koobka shan waaxood shan oo degmada weyn waxa ka soo baxday laba koox oo Al-Amaani iyo Boole Mugdi koobkan maanta waxa ku guuleystay kooxda oo Al-Amaani ku guuleysatay ciyaartii loogu talo waqtiga loogu talo waxay ku dhamaatay ever rogorooyinka bacdi waxa ku guuleysatay kooxda Al-Amaani maamulka sportiga degmada Dharkeele waa u mahad celinayna nidaamka iyo qaabka u soo wadeen ee ciyaartooyada ka soo qabtay 16 koox oo degmada ka tirsan idaacadaha oo qaybta sportiga mar walbana garab taagan maanta waxaan noo soo gabagabowey kood ciyaarihii degmada Dharkeenley oo waxyaha loo kala qabanayay waxaa maanta ku guuleystay kooxda la yiraahdo Boole Mugdi Al-Amaani ku guuleysatay waxaan u rajaynayaa guul insha Allah sanadka dambeytana waxaan u rajaynayaa koox soo bixi doonta waxaan u rajaynaynaa guul insha Allah taala farxad weyn inoo tahay inaan ka soo qayb galno dhamaadka ciyaaraha aan ku matalayo maamulka degmada Dharkeenley ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku xigeenka arrimaha sportiga degmada Dharkeenley Cabdi Wahaab Maxamed Xuseen Yoga kaasi oo ka warbixiyay ujeedada loo qabtay tartankan xilli degmada Dharkeenley ay qayb ka tahay degmooyinka ka qayb galaya tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir kaasi oo kal hore qoratuurkiisa lagu sameeyay magaalada Muqdisho waxaan soo gabagabowey maanta tartankii waaxa waxa lagu lajin lahayn waxay ahayd in laga helo ciyaartooyada sanadkan metelay degmada Dharkeenley wuxuu ka koobnaa 16 kooxood alxamdulillaahi rabbil caalamiin dadaal dheeraad kadib maanta finaalka waxa isoo gaaray labada naadi oo kala ah Boole Mugdi iyo Al-Amaani waxa nasiibka u yeelatay inay ku guuleysato koobka naadiga Al-Amaani walow labada koox mar hadday imaadaan finaal tahay micnaheeda inay wada guuleysteen marka tan laga qaadanay way guuleysatay tan maartay qaadanay way guuleysatay marka Allah maad iska alhamdulillah rabbil alamin waxa noogu soo gogoway si qurux badan waxa noogu soo bilaabay si qurux badan ma sha Allah haddana waxa noogu soo gogoway si qurux badan waxaan aga mahad celinayna dhamaan maamulka degmada Dharkeenley ugu sareeyay gudoomiye guhaad